بسم الله الرحمن الرحيم. ومعتمت على الحسين تسفركو وسفرري عادي قاعد دموين كان كو كلا بشين شيء أما أنا أهاتو أما سياسة أهاتو أما رمي بلشها أهاتي لكن سفر كان وحود دارنا لعضا داس كيري سببتي أو كان عضي بلدو بدها dalka iyo dibadda xuduudda ka baxsan dowladiga gobolka doolo xuduudda leenahay labada shirkaas oo ka dhacay marka si arimahaas aan loo sii doorkayaga oo qabanno amniga dadkana aanu been dalka iyo dadka gacantaan ugu soo celinahay baan halka u tagnay yaa la kulanteen hadii aad tagteen degmada galbdogob maamulka degmada odayaasha iyo arintaas maxaad ka qabateen shilka halkaas ka dhacay seeno di degmada tago waxa xasada marka ugu horeysa maamulka degmada in la shilo gudiga amniga la shilo iyo amaanka marka si caadada noo ahayd maamulka degmada oo dadka degmada oo gaaminayo ah gudiga gudiga amniga degmada baanu kulan la qaadanay warbixintii haddaanu kala qaadanay iyo deegaanka wixii ka jiray markaa kabacdi baanu waxaanu si wada jira u wajahnay deegaanka tiimka socday oo arrimahanu socday iyo odayaasha deegaanka qeybahooda kala duwan dhinacyadii waxyeelada gaartay dhinacyadii waxyeelada lagu tuunsana in dad iyaga ka dhashay ay geysteen hadee waxaa badnaa kulamada way badnaayeen siyaabo kala duwan bay ahaayeen kuwa ammaanka loogu hadlayo kuwa dilay ku rooyeen dhadhaadin ah kuwa siyaabo kala duwan bay isugu jireen hawsha hawl ballaaran baa meesha ka dhacday xuseeno maxaa idii qabsoomay haddii aad halkaa tagteen oo aad gudiga amniga iyo la kulanteen mar haddii shilka uu dhacay oo aad beelihii dadkii shilka geystay iyo kuwii loo geystay baa la kulanteen maxaa idii qabsoomay oo xal looga gaari karaa arinta xuseeno waxa weeye meeshaan koox dibli ah oo cabtoy ah oo sagaansan oo dhinaca iyo fooy cadde ka timid iyo gambarey daarasalaam soo martay waa meesha timid dhowr nin bay ahaayeen dhinaca dowlad deegaankii u gudbeen waxay nin kusoo dileen meesha la yidhaahdo toogadibi oo dhinaca dowlad deegaanka degmada galaadi toogadibi xuduud baa dhex marta wuxuu toogadibi guldogob iyo toogadibi galaadi ka tirsan weeye marka kii shishay u gudbeen nin hadday ku dileenna shishay bay u gudbeen waddo kale ay kasoo laabteen kor bay magaalada kasoo galeen xilli aroor ah aroor xilli hore oo salaad subax la tukanayana way ahay wixii ka dambeeyeyna magaalada waxay u geysteen dhib fara badan meesha waxaa ka dhacday dhimasho waxaa dhacay dhaawac waxaa dhacay afduuq dad iyo gaadiidba ah waxaa dhacay khalkhal amni oo gudaha ah waxaa dhacay khalkhal amni oo dibadda ah shantaa qodob baa meesha ka dhacday marka dhimashadii waa la xaliyay shan nin oo dhimashaabay ahayd oo nin kafalka geysanayay iyo kooxda la socotay nin baa ka dhintay oo laga dilay dhaawac baa dhacay afar kalena waa dhimatay waxaa dhacay astuuq marka dadka noocaasa falkii ay geysteen in dhexdhexaadin la sameeyo oo waxbado badan baa meelaha ka dhacay labada dhinacba in la xaliyo oo mideedkii la aaso oo nin walba meeshiisii dhimashada meedii la dhigo waxyaabaha dhimana shareecada islaamka ee lagu dhameeyo iyo dilay ku runya baaritaan baan isla afgaranay meydkii waa la aasay dhammaantiis shantii ninba daawiciina waxa weeye waa daba socdayada meydka marka horeeya waxa weeye hawshiisa la galaa waa la ismuqaabiliyey oo qabaailadu waxay ka wada hadleen shilkii dhacay oo dhammaantood si wada jir ah ayay ugu qanaceen muqaabiladii cid hadda wax laga tuhmiyeyna ma jiro wixii dhimana sharciga lagu dhammaystiraya ammaanka gudaha oo khalkhal ku galayna waxa weeye waxa weeye isagana meel baanu isa saaray oo waa ka wada hadalay ugu ciidanka xasilinta iyo ciidanka booliska iyo maamulka degmadaba
تلقلين ندير كورو المياهين وحنا مردن بعيسا عندي كتونان على الورقاتي حقا دول الدقان كان الشرق عن الله قلي كينا سن حشيسكي جيدي اسكاشي قابل نقو عاين او فين عيسا محبوب لمني تذكرنا وادت وضعت الشيء وضعت انتي سوالة دين عبو الدقان حدود دين عشان واكد دقيني هاي دين عسكان واكد دقيني هاي أنا أقول لك أن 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 أنا مركا لما شقدي المشا واني وها اوران كانا وا سو قبسونتي سيدي لوغو تلا غلاي بين او قبسونتي الحمد لله رب العالمين الهي ما هدا اسكله دك ديغانكو وا كو قنعين وا دجين مخاتا سنه وا سامينا كوم يلا نولشودا يا غناسيغودا اي ان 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 سوودكا ددكا يا غاديد كمنا وا سامينا كوم يلا وانا واحد الهي كو رونيا الهي لوغو ما هدي ان اي سلاس وا ودعين inta markay ka soo harto waxaan taasiin ya dhamaan dadka ku dhintay eelkii ay ka dhashayn iyo eelkii ay shaqaaleen iyo asxaabtoodii dhamaan ilaahay sameeyay iman ka siiyo qoysaskii iyo caruurii ay ka dhaxeen ilaahay waxaan uga baryayaa inuu si khaas ah ugu caawiyo caruurtana ilaahay u koriyo inaga dawladdu san ilaahay nafinaynin waxaan rabaa markaa halkaa aan uga maareeyo maamulka degmada maamulka dowlad deegaanka qaybtii noo timid qoyaasha dhaqanka dhammaantood oo waxa weeye door ka qaatay arrinkan in uu kusoo gabagabo si wanaagsan waa aad baan ugu mahadcelinayaa boqolkiiba boqol ganacsatada bulshada dhallinyarada dhammaan reer waxaan ugu mahadcelinayaa sidii wanaagan ahayd oo quruxda badnayd oo hawshan ay noogu gacan qabteen inaanu waqti gaaban kusoo gabagabayno hagaag gudoomiye waxaad sheegtay inaad la kulanteen maamulka dhinaca doollo oo aad arrintaa ka wada hadasheen waxaa lagu maqalaa in ciidamo ka tirsan maamulka dowlad deegaanka ee doollo ay howlgallo sameynayaan ay ku soo qabqabanayaan dadkii dhibaatadaas geystay arrintaa wax ma kala socotaan oo howlgal aad ku wada jirtaan miya mise waa mid iyaga gooni u ah waxa weeye hadda sidaa la socotay annaga laba dalbaanahay dadka wax dilay hadan gacanta ka dhacday Itoobiyana waa degan yihiin Soomaaliyana waa degan yihiin weliba Itoobiya u badan yihiin marka anaga waxaan ka wada hadalay waxay ahayd inaysan saameyn ku yeelan ganacsiga iskaashiga iyo amniga oo aan leenahay arrimaha dhaqaalaha isku xirnaanta bulshada isu socodka gaadiidka midna arrintan inaysan saameyn ku yeelan oo dhammaanta iyo aan ka wada jirro sidii loo soo qaban lahaa xuduudayada wixii ku jiran anaga aan soo qabanno xuduudooda wixii jiran aanu soo qabanno kuwan anaga naga cararay oo dowlad deegaanka u galay oo gaadiid watay way jireen oo la tuunsan yahay in ay qayb ka ahaayeen hawshaas marka الحمد لله رب العالمين دي واحد قارة وذكر أن أول قل هاتا أن أفلني أنه مجره لكن هذه الله بعضه وألفلني إن شاء الله تعالى الله بعضه لكن هذا واحد أنا وذكر أفلني مجره قده هذا يقول هيا منا واي هاي هذا أن كل هلا يور بحنا سوى قاريسا أي شيء قيسا إن ديغانكا مرفلة أي شقاقوين كدعين أرنتا محاك لا سعطا anaga mas-uuliyadda nasaaran mas-uuliyadda nasaarana waxa weeye gudaha dalkayga waxa mas-uuliyadna aan tahay marka arrimaha anaga naga baxsan oo dalkayga ka baxsan inaad ayaga kala xiriirtid baa fiican lahayd waxa facebook yaalo oo facebook lagu soo qoranayo waa yacni ma ahan waxaan noocun tami karaa inaan warbaahin ka sheegno marka wararka facebook aan ku arkayna anaga waxa maalintii ugu dambeyn marka loo fiiriyo deegaanada gobolka mudug gaar ahaan kuwa xuduud kale leh dowlad deegaanka soomaalida Itoobiya waxaa aad ugu soo badanaya ka ganacsiga maandooriyaha oo dhibaatooyin badan ku haya shacabka maxaa idinkaga qorsheysan arintaas sida loo xakameyn lahaa
هذا كوه هذا اللي كتاع ويصير يعني زي أيام تان محاسو كرنيه من ربعين اللي يرادو أيام تورو شغلكم قال هذا كوه ده أيام خمرة دواي بني شيز بانكية لنا وحوان ميلك اللي جنبي marka wadooyinka ay soo mari jireen iyo meelii ay ka iman jirtay dhamaanta oo la xiray intii muddo ah oo laga nasay meelo kale oo wardheer ka baxsan oo ay arimo waad ay soo maran meelaha wqooyiga ay soo maran dhinaca beledweyne ay soo maran ee waxyaabo tuugtuuga aan asigeed la waaymay oo waxa weey dhulku waa dhul een waxa weey een wadooyinka ay ku badan yihiin oo kootarabaanka iyo xayaabahaasi mararka qaar kood dowlad deegaanku ay maaragtay u yaqaanaan waxyaabo sharci darro ah marka dhulku waa wadooyin aad u fara badan buu leeyahay oo kootarabaan ah haddii meel aad haysid waxa laga yaabaa meel kale inuu ka yimaado laakiin waxa weeye waxa xaqiiqa dhammaan tahay ummadda Soomaaliyeed in ganacsiga khamrida uu aad ugu badan yahay iyadoo gobolka ee gaar u ah laakiin haatan meelaha shilka hadda dhacay mooye Puntland oo kale meelaha ugu shan yar bay noqonayaan daayantan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meelaha ugu dhibta waa aragtay waxa gobollo iyo dhibaato ka socda oo dagaal la socda anaga deegaankeena nabad weeye wax dhibana kama jiraan shilka yar baa iska dhacay shilkaasina nin iska niman khamri cabay oo aad uga dhergay oo wareeray oo maaragtay yacni si ay baashu ku cusub tahay dhalinyaro ah baa falkan geystay waana wax qadar oo hadda wax qadar lama baajin karo laakiin waayaha khamrida waa nagu yaray guldugubna waxay baleedahay ciid xasilin oo gaar ah oo loo sameeyey waata waxa weye guldugub khamri wama soo gasho marka meelaha Dar es Salaam iyo baadha waxa weye farta ku godan tahay ayadana insha Allah ciidamo waxa ka hawlgeli doona ciidama xasilinta oo degmada guldugub baa ka hawlgeli doona insha Allah waa qorsha baa noo diyaarsan.